ina si aan xaaladda wax badan aan ugu ogaano oo aan ula wadaagno in isgoysku u yahay mid furan iyo in kale. Halkan aan ku sugannahay waa isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Waa sidaad u jeedaan, waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinkii xirnaa maalmihii la soo dhaafay oo dadweynuhu ay aad cabasho uga muujinayeen. Laakiin markii go'aan uu ka soo baxay guddiga amniga qaranka ee dalkeena Soomaaliyeed oo ku amray in markaasi guud ahaanba waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho la furo, ayaa suuragal noqotay oo waddooyinkii magaalada Muqdisho ay ka mid ahayd isgoyskan ee dabka haddaba uu shaqaynaya. Waxaad u jeedaan waa bajaajadii iyo gawaaridii waaweynaa oo suuqii bakaaraha baa horta si caadi u shaqaynayaan. Mashaallah, magacii waxaa waa Zakariya Maxamed Cali. Waxaan ku faraxsanahay waddooyinkii maalmaha naga xirnaa oo aan shaqayso waaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa mahadsanyihiin inay waddooyinka naga fureen. Shacabkiina waxaan dhahaa dowladda hala shaqeeyaan. Markana waxaanu ku sugannahay waddada Venta Una Oktoobar ama 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Xaggan hore waxaa naga jirtaa isgoyska nambar 4, xaggaasna waa Afasiyoni. Geedkan aad u jeedaan ama waddadan dhinaca naga xigta ama bartan hadda aan hortaaganahay waxay tahay meelihii inta badan ay xirneedo dadka iyo gaadiidkaba inta badan loo diidi jiray oo aan la isticmaali jirin waqtiyadii lasoo dhaafay. Laakiin xilligan waa ay furan tahay, gaadiidleyda iyo dadka shacabka ayaa ah kuwa si caadi u isticmaalaya, iyadoona arrintan ay ka dambayso kadib markii guddiga amniga qaranka ay go'aan ku gaareen in waddooyinka magaalada Muqdisho guud ahaantooda la wada furo. Weli daawadayaal, waxaanu dhex maraynaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah si markaasi aan bulshada ugu soo gudbino waddooyinka xirnaa oo dadweynuhu waqtiyadii lasoo dhaafay aad cabasho ugu muujinayeen. Halkan aan taaganahay waa nambar 4, waa waddadii u dhexaysay nambar 4 ilaa iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaan halkan kula kulmay dhalinyaro aad u fara badan oo bajaajley ah, iyagoo si weyn u soo dhaweynayay go'aanka guddiga amniga qaranka ee ahaa in waddooyinka magaalada Muqdisho la furo, iyagoo dhalinyaradana sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin waddooyinka la furay, dareenkoodana ka hadlay. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Shariif Xasan. Waan ku faraxsanahay waddooyinka la furay sida waddada Afasiyoni, waddada Dabka oo kale. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waxaana aad u jeclaan lahay weliba inta kalena in lasii wada furo si bulshada iyo shacabka aad isugu dhex maraan. Magacayga waa Maxamed Aweys Maxamed oo ka mid ah bajaajleyda ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan aad u soo dhaweynayaa waddooyinka la furfuray oo maalmihii ugu dambeeyay aad u xirnaa. Dhibaato noocee markii hore aad qabteen, haddana maxaa dareemaysaa? Dhibaato weyn baan qabnay, ma socon karno waddooyinka. Hadda meesha aan taaganna waa kilometer 4, qofa waxaa ku qaadaysa 2 door ee bakaaraha ah. Ma geyn karta bakaaraha, awood uma lihid. Waxaa awood u yeelan kartaa inaad interboonka dhaafin. Waa dhibaatada ugu weyn ee naga haysatay. Halkan aan hadda taaganahay waa goobta markaasi baarlamankii hore iyo weliba daljirka Daasoon ayaa ka ah. Waddadan waxay ahayd waddo in muddo ah xirnayd, waana waddo markaasi hormarta godka Jilocu ama iskuulka Sheekh Xasan Barsame. Muddo kadib xilligan si toos ay u shaqaynaysaa gawaarida caadiga ah iyo dadka shacabka ayaa si caadi u isticmaalaya iyo bajaajleyda, waxayna markaasi qayb ka tahay isbeddelka ballaaran ee lagu sameeyey waddooyinka magaalada Muqdisho waqtiyadii ugu dambeeyay ahaayeen kuwo xirna oo xilliganna noqday kuwa markaasi si toos ah loo furay oo loo wada isticmaalaya.